kooxo hubaysan ayaa xalay waxay magaalada Kismaayo ku dileen Suldaan Rashid Rure oo ka mid ah Sulaadiinta dhaqanka ee magaaladaasi sida weyn looga yaqaanay. Suldaanka ayaa la toogtay isagoo ka soo baxay salaadda Maqrib, waxaana sidoo kale lala dilay nin kale oo rayid ahaa kadib markii uu qayliyey markii ay rasaasta ku bilaabeen Suldaanka iyo weliba wiil yar oo asna ay rasaastii la furay dhaawac ka soo gaartay. Suldaan Rure ayaa ka mid ahaa Salaadiinta waday soo xulista xubnaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka iyo saaka waxay baaritaano ka wadaan bartamaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jabada Hoose. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa tacsi u diray dhammaan shacabkii reer Jubbaland, gaar ahaan ehelada qaraabada iyo Salaadiinta Jubbaland geeridii ku timid Allah u naxariistee Suldaan Rashid Rure oo ka mid ahaa Salaadiinta Jubbaland, kaasoo ay xalay lagu dilay magaalada Kismaayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Suldaan Rashid Rure uu laf dhabar u ahaa midnimada iyo nabad ku wada noolaanshaha shacabka reer Jubbaland, wax badan uu waqtigiisa u huray nabadeynta iyo walaalnimada bulshada.